wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka difaaca ee dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac soo dhaweyn kadib qaybta VIP-da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayay ku yeesheen kulan gaar ah oo ku saabsan xaaladda iskaashi ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxaana markaasi wafdigan ay sheegeen inay u yimaadeen sidii ay isaga kaashan lahaayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha Kenya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah wadamada Kenya iyo Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika iyo wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Kenya Aadan Barre Ducaale maanta waxay soo gaareen Muqdisho waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho uga hortagay wasiirka gaashaandhigga iyo xubno ka tirsan xukuumadda kuwa oo mas'uuliyiinta ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac soo dhaweyntaasi kadib